الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، سادو جدان وحنقول حجرنا مساجد مسجد سراج الدين أو كي يالو مغارضة بنغل خاصهان بول حجر أو كي يالو مساجد كاني سادو جدان جيدا يقدس هاي waxaan ku xirxirnay maryaha aadarkaysan waxaan noogu xirnay maryahani hadda waxa la joogaa waqtiga roobka roobkii ayaa daaqadaha ka soo galay geedii soo dulma soo dhaxmarayo hoos iyo korba dhinacyada biya soo galayaan ee masajidkii waxaan u maraynaa wuxuu saan yahay muddo sanad ku dhawaad ayuu saan yahay waqti hore ayaan asaasnay bishii sanad sanadkan dhaxdiisa ilaa intan وحن مركا ما أنت أصوب بندقينا مسلمين تا إن مساجد كان يدسمي سي نقل قيب قاتان سيدادو جدان ماشان شيخي إيقه الرئيي مسجد كان يأرميه سانا ما مولاي سيدا وشاقيوا مسجد كان مقي عيسى تاريخ دل جوغ ديگان كا إيا جهاد دل جرا وحو دنبا شيخي هرا إيا شاقي لغو لابن ماي وحاون هدا أنغا إيا مؤمنين تا متبرعين تا محسنين تا الدون كدافيه سكل الجوجة أن أشيغينا هدنا أن كوبر جلينا دول كان أن جوجنا ودول كي أولها مسجد كا سراج الدين إن يركهر صلاة دي الظهر جماعة أساق دحدي سان كتو كاني تدكي ديغان كبنغل هدان هاي علماء يا معلمين يا مشايخ يا أضيال يا حتى ضد ولد كترسان yaan hadda meesha ku wada joogna ilmihii quraanka baranayay oo masjidka camirayay naftigooda waa nala jiraan awooda allah iska leh ilaahay asaga raxmaan ah asaga bangigiisa u buuxa gurigan asaga iska leh asagaana dhisanaya laakiin dadaal iyo dhaqdhaqaaq yaa la rabaa sunnatullahi fi khalqihina wasas waad maleeyneysa ama arkeysaan meeshan aan isku imaanay waa masajid guriga ilaahay sida uu u yaalana ninkii kasto uu arko arkay uu arkayaa waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah arabi cajabo meesha ay joogaan masaajidka inay gacan weyn ka geystaan ayagoo ilaahay dartiisa u sadaqaysanayeen waxay ay ku darsan karaan iyo wixii kale oo saaxiibkooda oo ay waadi karaan oo wuxuu ahaadaba ha ahaadee ayagoo cawaansanayeen intaasaan codsanaynaa haddii dadkii meesha joogay aan ahayn ee muslimiinta ah ama odayaashii ama culimaadiinkii waad arkaysaan marka aniga hadalkay iska gaaban yahay waxaan u baahanahay gargaar muslimiinka dhan dhamaan wixii ay nagu tari karaan inay nagu soo caawiyaan oo masaajidka noo dhisaan ilaahay dartiisa ay u sadaqaystaan intaasaan codsanahayna alaha dunida ku nool inta meeshan joogta hadda nala taagan iyo inta kaleba hawl noo wada taallaan hadda dhex taagannahay taasoo ah masjid ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan dhisno oon wax ka qabanno marka taasna hadda waxa weeye waxa khayrka la yiraahdo wax meel ku soo qaydan maaho aada buu khayrka u tira badan yahay meel kastana waa laga heli laakiin masaajidda siba uguma jiraan waa kuwa adduunkan ilaahay wixii uu keene qur-aanka iyo markii laga tago macnaha waxay ku jiraan masaajidda amaakinta diinta ilaahay lagu kaalmaystay diinta ilaahay lagu barto marka waxa weeye magaaladan intan leega hadda aragtaan buul xagar baa la yiraahdaa sida wadaadkii hore uu sheegay magaaladan masaajid ma laha waa guryo iska dhidhisan iyo dadkii oo markaa uun iska dhex jago geedaha quracda iyo hoostooda iyo xagarta iyo ilaahay iskaga caawidaan marka insha allahu tacaala khayrkana wuxuu ku fiican yahay meesha loogu baahi badan yahay marka in lagu bixiyo